حفلاً لغو سغوتيني فنانكا عانكا محمد سعيد عبدي بيكي ايا لغو غبتي هوتيل منصور مغالي لهرقيسا مناسبة دانوا هايد غدا شرف كل ميساي لمان باكو حد حيديقها جيسكا وحا كو هيليني فنانة دعانكا خطرة داهر عيقه ايا فايينكا حكومة دي سوماليلان احمد صليبان روحل ويساقو مرتقاتك غدا شرف تاكو حدا ايا فنانكا لسغوتيني با وفيدي ugu horreen gudoomiyaha kooxda Hassan Saleeban Dhuxul Laabsaarax ayaa halkaas ka hadlay lana dardaarmay Maxamed BK oo ah fanaanka la sagootinayay oo isagu tagaya waddanka Ingiriiska oo uu halkaas kaga qayb galay munaasabad faneed lagu qabanayay magaalada London. Maxamed Siciid BK wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda. Waxaan leeyahay dadka aad u tagaysaa kaliya tama aha reer Hargeysa, reer Soomaaliland ma aha, waxa weeyaan inta af Soomaaliga ku hadasha sidaan hore u sheegay waxaad marti u tahay dadka geeska Afrika shuuyadada waxa iman doona Kenyaati waxa iman doona Ethiopian waxa iman doona maxay ahay Soomaaliya iman doonta waxa iman doona reer Soomaaliland dadkaas inay ku sinaadaan oo isku mid soo dhaweeyaan kuula dardaarmaya midka xidigaha geeska ama qofka xidigaha geeska kamida ee meel u dhoofe meel taga macnaheedu ma aha kaliya baa tagay kooxdii baa tagtay weeyaan kooxdaad matalaysa dhinac kale markaan ka eego tigitaanka London aad uguma faraxsanin anagu Hargeysaan ka soo baxno Hargeysa inaanu joognaanu jecelno hadalkaygii oo dadkaygii inaanu la joogno laakiin in la waayo arko oo qofku uu meel tago waa muhiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlan xidigaha geeska laftigooda la hadlo. Bari baa jirta marka dagaal dhacayo maamo ee ay xaaladi jiraan sidii markii dib u xoreyntii dalkan laguma caanbixi jirin cod wanaagsan, lagumana caanbixi jirin wax kale, waxa lagu caanbixi jiray nimba ninku ku calooyay adigii caanbixi jiray. Maanta tii ma joogno, waxaynu joognaa dal nabada iyo dad nabadood codkiina ku caanbaxdeen. Codkiinu hadduu saameyn yeeshay macnaheedu maaha qarankan cid kale magan umaaha. Sida aad maxay haday goo cadaanka ah ee nabadda madaxweynu dhinaciisa uga geejinayo, annaguna uga geejinaynaa, laakiin fankeenu waa mid saameynaya cid kasta oo afka ku hadasha. Khadrad Daahir Ciige, fanaanada weyn ee caanka ah, ayaa halkaasii kooxdu ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf, waxaana ay ku mutaysatay garabka iyo dhiirigelinta ay kooxda ay la garab joogto. Khadrad Daahir oo halkaasii ka hadashay ayaa ka mahadnaqday shahaadada ay u garteen kooxda xidigaha geesku. Xidigaha geeska oo ah heavyweightka fanka ee imaka qof kasta isaga dookhiisa u madax bannaan oo wuxuu ka helay jacayl. Anigu geesku waxay ka mid yihiin marka ay soo galaan ay heesayaan siiba heesaha waddaniga iyo qaar jacayl kaba ah. Iskay baan anigu madax bannaan u daawadaan u jecelahay inaan si fiican u dhegeysto. Waan ku raaxaystaa aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa maalifkiina, muusigiistihiina iyo heesaagiinaba. Kaalin fiican baana noogu jirtaan dadkiina bedeli lahaabaa tihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhanna way idin dhegaysataa, waana u dhaxaysan. Maxamed BK oo dareen farxadeed ka muuqdo ayaa isaguna mikrofoonka loo dhiibay, waxaana uu ka mahadceliyey sida kooxdiisu ay u karaamaysay iyo sida safarkiisa ay ugu macasalaameeyeenba. Ilaahay baa mahadle, aniga lama soo koobi karo farxadeeda maanta, waayo waa kooxdeedii aan jeclahay. Maanta waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Weli, kooxdeeda dhan aan jeclahay maasha Allah. Ambabaxa mid farxay, Rabbigu ha ii aqbalo. Afayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Saleeban Dhuxul oo isagu qada sharaftan u sameeyey kooxda ayaa ku hambalyeeyey wadajirka iyo sida ay uga muuqdeen Soomaaliland iyo sharafta ay u soo hooyeenba, waxaana uu fanaanka la sagootinayeyna uu ugu duceeyey inuu safar khayr qaba Alla uga dhigo. Dhammaantiin horta aad bay sharaf noogu tahay in munaasabadan aan idinkala soo qayb galo. Waa munaasabad qiimo leh oo munaasabad sharaf leh, waana idin mahadnaqaya dhammaantiin. Waxaan safarka u tegayo BK-na waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo irbad mare ka dustay
macnaha irbad mare ka dustay waxa la yidhaahdaa safarka dhibta yar ee irbada dad marasnaawda ayar bay ka dustaa safarkaaga mid aan dhibaato lahayn ayaan ka ayaan ku rajaynayaa insha Allah dad wanaagsan baa jooga London meesha dadka ugu badan ee Soomaaliland iyo cid kasta ay joogto markaa halkaan waxaan ka rajaynayaa isoo dhaweyn sharaf iyo qiimo lagu soo dhaweeyo taa lagu soo dhaweynaya sidoo horeba loo sheegay waa mid magaca xidigaha geeska dooto haddaad BK oo ceergaabo ka yimid BK oo booraba ka yimid inda kuma soo dhaweyseen laakiin waa BK laakiin waa BK oo magaciisa ta xidigaha geeska qofku waa wax ku yahay wax ku noqonaya tiimkiina iyo magaciina qofku wax ku noqonaya tiimkaasaa lagu waxa laga yaabaa in maanta maalin qof idin arko magaalada ka yimid inuu maalinta bay ilaa xaasha leh xidigii baan arkay waxaa la taagan weyn ka idin la fadhiistaana kaba sii daran marka heerkaasaad ku qiimaysantihiin dowladdu way idin ag taagan tahay xukuumaddu way idin barbar taagan tahay haddii marmarka qaarkood u dhaco waxyaabo mataqaanaa aad u aragtaan in dhib ay idinku yihiin dowladnimadu wey haddaan dowladnimadu dadka aanay wax odhan karin haddaan dowladnimadu dadka aanay xiri karin dowladnimo may noqoteen laakiin ogaada xariga laftiisa la isxirayaa waa mithaal dowladeed wey waxaa kaloo halkaasi shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey mursal muuse cumar oo ka mid a kooxda fanaaniinta xidigaha geeska kooxda caanka ah ee dhagaha soomaalida aadka ugu batay ee la yidhaaha xidigaha geeska waa curadkoodii heestii ugu horreysay ee hayraatan ee fanka hargeysa inay dadku ku xidhmaan keentay uu qaaday mursal muuse cumar intaa waxaa ka dambeeyey heese kale heestii lahaashiiyo waqti iyo keligii maahayna khadraa iyaduna maxay ahdee la mida kooxda xidigaha geesku waxay si wada jiray shahaada sharaftaa u guddoonsiinaysaa mursal muuse aniga mar waa saaxiibkay mar waa inankaygii mar waa walaalkay mar waxaan odhan karaa waa biligii kooxda ama waa nasiibkii kooxda shahaada sharaftan mursal muuse waxaan leeyahay gagudoon waxaa jira dad ganacsato siyaasiyiin xildhibaano dhinacyo kala duwan oo ay ku xidhan yihiin dadka tirada badan le ay ku xidhan yihiin ee la taliya toosiyo tilmaamo waxaa ka mid a xuseen deyr xasan cumar ruuri oo halkana ka maqan iminka waa maareeyaha guud ee kooxda haddana waxaa jira dad inta badan dadku way isqabtaan dadku way wada tashadaan dadku way istilmaamaan dadku waxbay istaraan ismaaciil cagayar wuxuu ka mid yahay turxaanbixiyaha kooxda xaaladaha adaga kooxda waa nin guntiga u xidha halkan ma joogo shahaadadiisa isla biikeebaa u guddoomaya